السلام عليكم soo dhawaad saaxiibayaal meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda magacaygu waa Axmed Faarax halkaan nagala socotiina waa Himila Media Production iyo soo kale Himila Isku saaxiibayaal waxaa inoo bilaabanayo casharkeena koowaad ee Microsoft Excel maadaama aynu soo dhameynay cashartii Windows iyo soo kale Microsoft Word maanta waxaynu bilaabi doonaa Microsoft Excel Excelku waxay noo qabataa inaan wax ku xisaabsano ama aan ku diyaarsano design ay leedahay shax xisaabeed ay leedahay aan ku diyaarsano ay noo qabataa haddaba waxaan rabaa si loo soo furo warqadda Excelka inaanu maanta barno ugu horreyn waxaad tegaysaa meel bannaan oo ka mid ah desktopka kadibna waxaa leedahay right click halkaas ay ku qoran tahay new ayaa ku dhufanaysaa sida warqadda Microsoft Word qaybta ayaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay Microsoft Excel worksheet meel kugu qoran tahay ayaa raadinaysaa halkaas waa ka soo furi kartaa saaxiibayaal haddii halkaas aad ka weydid kombiyuutarada qaar waxaa laga yaabaa inaysan halkaas ku soo gelinin waxaad samaynaysaa halkaas la yidhaha start menu ayaa tegaysaa kadibna halkaas searchka waxaad qori doontaa Excel markuu qortid loogadan ayay leedahay warqaddu loogadan ayay leedahay kadibna waa soo furaysaa open ayaa soo leedahay open markaad soo tiraahid waxay u keeni doontaa interface-ka ama wejigan ayay u keeni doontaa haddii hadda ka hor aa warqadda wax ku soo qortay oo xog hore hadda ka hor kusoo diyaariday ay jirto xogta hore hadda ka hor kusoo diyaariday halkan ayay ku gelinaysaa midaa magac u yeeshay midaada magac u yeeli intaba halkaas ayay ku geli doontaa haddii ay tahay mid aad hadda abuuro mid cusub ay tahan waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay blank workbook halka ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa halkan markaa ku dhufatidna xogtii warqaddii ayaa ku dhex qori doontaa hadda warqaddan waxaa ujeedaa waxay leedahay sales ayay leedahay saaxiibayaal waxaan baran doonaa insha allah waqtiga soo socdaan sida warqadda password loogu xirto sida wax loogu xisaabiyo sida shax loogu diyaarsho sida backgroundka looga bedelo sida loo kalareeyo waxaasoo dhanna waynu baran doonaa saaxiibayaal maanta waxaa filayaa inaan si fiican iskula fahanno warqadda la yidhaahdo Microsoft Excel hagaag haddaba saaxiibayaal cashirteena soo socda waxaan ku baran doonaa sida warqadda xisaabaadka wixii la mida loogu qoro maanta intaas ayaanu isla baranaynaa oo warqaddii saa usoo furo lahayd iyo saa warqadda u aqoonsan lahayd ayaa maanta isla bari doonaa wixii biri ka bilowda iyo inta kasii dambeydana waxaanu baran doonaa qaabkii aan wax u xisaabi lahayd tani intaa gaari doonaa casharka xigana waa dhammaantiin idinle isma dhaaf